soo wada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka walaal xilbaatanka bisha lixaad sanadka 2023 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamid ah madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo warlama filan ka soo saaray dagaalka laascanood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u baxdhigay taalada dhagaxtuur Cali Jayte oo sheegtay in madaxweynaha loo doortay qodobada laga bedelayo oo dastuurka Puntland oo la shaaciyay ee xiisada oo ka sii dareysa iyo wasiir Juha oo weerar culus ku qaaday ciidamada Puntland intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sare muuqaalka like sar share gareeyo la wadaag saaxiibada adku ma san tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawe channelkan aadna warkiyo fidsan madaxweyne jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u baxdhigay taalada dhagaxtuur kaasoo lagu maamusay halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda iyo hantidooda u huray halgankii dheeraa ee xurriyadda iyo dhul Soomaaliyeed oo xor laga taago caalamka qaranka qoraal kooban ay faafisay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweyne jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weynaynaya toddobaadka xurriyadda midnimada ee geesiyaashii naftooda u horay halgankii gobnimadoonka dalkeena ayaa u baxdhigay taalada dhagaxtuur oo kamid ah xusuusaha halgankii dadka Soomaaliyeed ay iskaga dulqaadeen heeriyadii gumeysiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlay munaasabada loogu dabaaldegay 26 Juun ayaa ku baaqay in la xoojiyo midnimada si loogu gudbo dhibaatooyinka kala xirxiray Soomaalida isla markaana oo si dhab ah loogu heshiiyo in aanay mar kale dib u dhicin wixii tabashadaasi sababay waxaa intaas ku daray in aanay kala reysan uqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya walina ay taagan tahay baahida midnimada sida awgeed aanay laga maarmin wadajirka iyo wax isku darsiga waa sidoo hadalku u dhigay madaxweyne jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud geesta kalena madaxweyne Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si lama filaan ah kaga hadlay dagaalka weli ka socda aagga laascanood Biixi ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatada ka taagan laascanood laga soo abaabulay dibadda isla markaana halkaas laga geystay dil iyo dhaawac aan loo baahnayn maanta dhibaatada dibadda laga soo agaasimay ayaa ku dhacday reer laascanood qax aan loo baahnayn ayaa la geliyay dil aan loo baahnayn baa dhacay dhaawac baa dhacay wali la isma weydiin muxuu noogu dhacay ayuu Muuse Biixi Muuse Biixi Cabdi ayaa dadka ka yaabiyay kadib markii uu cod dheer ku sheegay in ciidankiisa Soomaaliland aysan marnaba weerarin laascanood balse markasta la soo weeraray iyaguna ay isdifaacayeen sidoo kale waxa uu intaas ku daray in laascanood ay ka dagaalamayaan ciidanka gaarka ah ee Puntland iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab waxuu hoosta ka xariiqay in Soomaaliland ay diyaar u tahay wada hadal isla markaana ay ku baaqayso nabad iyo xaabad joojin. Dhanka kale Cali Jayte ayaa sheegtay in madaxweyne loo doortay. Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Iran Cali Jayte Cismaan ayaa shaac ka qaaday in doorasho gacantaag ah oo ka dhacday magaalada Baladweyne loogu doortay madaxweyne. Cali Jayte waxa uu sheegay in reer Hiiraan ay tashadeen isla markaana ay sameysteen maamul ka madax banaan Hirshabeelle kaasoo la magac baxay Hiiraan State waxaanu tilmaamay inay go'aansadeen inay ka hoos baxaan Hirshabeelle oo sidoo hadalku dhigay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan waxa uu yiri dadkan waa dad bini aadama waa dad Soomaaliyeed aragti ay leeyihiin aragtidooda ayna soo bandhigeen marka waxay go'aansadeen inay dalada ka hoos baxaan oo state kale ay sameystaan ayuu yiri Cali Jayte sidoo kale waxa uu tilmaamay in isaga loo doortay madaxweyne halka ku xigeen loo doortay Axmed Inji oo hore u soo noqday gudoomiye ku xigeenka amniga ee gobolka Hiiraan gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale ka hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxda Hirshabeelle oo aanu sheegay inuusan marnaba diyaar u ahayn inuu ka hoos shaqeeyo Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageedda hadalkan waxa uu ku soo hadlaya iyadoo weli ciisad kacsanaan ah ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baladweyne waxaana ku wada sugan gudoomiyaha la soo magacaabay Cabdullaahi Axmed Maalin Sufurow iyo Cali Jayte oo ciidamo ku haysta magaaladaasi
قدوميها عصب أوسنا ساعد كورة هذلي وعوشا عك قاضي إن حيس الدكتاتن قدام مجلة بلدوين عيسل كويسوب شرعية وأن لقو دغمينين أزكستبا لموجا سدي وحن قندونان بل صدق دقيقا أي سامين كي شيء خلق الذي كدن كامليشيا الشباب إكسعد قبل كهيران ودعاد كلنا قوضة بدل لغة بدل دستور كبونت لانا يلا شاعيي يدو حيسة ده كتاغن قروي اي كسي دريسو وبرلمان كدولود قبلايد كبونت لانا يسير رسميو شاعيي قوضة بدل وحكا بدل كاللوغو سمين ايو اي دستور كمامول كاسي قرشا وحكا بدل كا ايميل مريت برلمان كيا عين لفور دستور كا يدوان وحكا دشيس كدع حبيسن او كدع اي مغالة قروي اقارهان اقار كا حرونتا اقل كوكي لدا فرين لغو باهيي بوغ رسميكي برلمان كبونتلان ايو حال لغو شاعيي حين واحال لغي بدل ايو قدب كا فرطني لحاد اي دستور كبونتلان قدب كا كنتني لحاد قدب كا لحدني افراد قدب كا تطباد اي قدب دا بغل لبي تمناد اي بغل سدعي تمناد قدب كا فرطني لحاد وكمي دا قدب دا دستور كا اي واحك بدل كا لغو سمين ايو وحاو كو سابسين يهي عزبية دا سياسة دا وحانو برلمان كشاعيي إن واحد كبدل كل لغو سمينا يقدر بكاس الله وافجين دهنا قدر بدل كله دور شوين كم وقالها وكيل هذا بونت لنا يسيد أكله وحوكوت المامي واحد كبدل كل لغو سمينا يقدر بكعزبية السياسة ده صفر صد لاسيو كقريب قال كسياسة ده إمادين تاع talaabadan ayaa uga sii dareysa xisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland iyadoo dhawaan ciidamada gobolka Nugaal ay dalbadeen in la hakiyo talaabooyinka wax ka bedelka dastuurka Puntland ilaa inta ay ka dageyso xisadda siyaasadeed ee dhawaan isku rogtay gacanka hadalka gudoonka golaha wakiilada Puntland ayaa gadalka riixaya qorshaha wax ka bedelka loogu sameeyay dastuurka sida la fahamsan yahayna wuxuu gacan saar xoog leh leeyahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dini dhawaan ay ahayd markii golaha uu ansixiyay wax ka bedelka dastuurka Puntland kadib markii ay ogol ugu codeeyeen 34 mudane oo kamida 35 mudane ee soo xadirta kulankaasi si kastaba Puntland ayaa hadan wajaysa xaalad adag oo Puntland maadaama gacankeeda uu ka dhashay furista dastuurka maamulkaas kaas oo meel adag ay ka istaageen siyaasiyiinta mucaaradka ugu dambeyn wasiir karimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa oo war cusub soo saaray ayaa weerar culus oo dhanka afka waxa uu ku qaaday ciisimada dhaqanka ee kasoo jeeda maamulkaasi Juxa waxa uu shaaca ka qaaday in ismadu ay indhaha ka laabteen xaaladda cagaaran ee Puntland gaar ahaan xisadda dagaal ee ka taagan magaalada Garoowe sidoo kale waxa uu ku eedeeyay inay ka gaabiyeen doorkii looga baahnaa ee ahaa inay qabtaan ciidda gardaran ee diidan oo doorashooyinka maamulkaas wasiirka ayaa xusay in ka maamulahan ay dadaaleen si aysan rabshado dhicin balse taasi ganafka lagu dhuftay markii ay talaabooyin kala qaadeen xubnaha mucaaradka dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay aad kaga xun yihiin aamusnaanta ismada maadaama ay xaaladu faraha ka baxday dhiigna uu ku daatay magaalada Garoowe ugu dambeyn waxa uu sheegay in hoggaanka Puntland uu diyaar u yahay inuu la fariisto cid kasta oo tabasho ka qabta hannaanka loo wado doorashooyinka maamulkaasi gudaha saaxiibyal wanaagsan inta warka channelka dabagalka wararka adiyad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gare oo la wadaag saaxiibada adkuma santahay ina daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.